محمد والله رسولك الله عيا بين الله بغير ضروا والله وحكت الله يا مد والبوع عيا إلى ويرعون بروا والله هاي يوتيوب كم كان العقل قد يلا والله ما كسو الله قرنا يا خاف الله شقيستو لكن ما كان رسولك إلهي الله عيا وح الله أروى يا جمد ويوالس هاي وراح تدبات بوح باين هايستو إن جلجلي سامينا إن أقول شيء waxa todobaadkan cirka isku sii shareeray dadka intii hurdayna soo toosiyay arintii maama malyuub ee la yiri waxay caayday nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam iyadoo bulshada soomaaliyeed ay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen halka culimada soomaaliyeed qaar ka mid ah ay yidhaahdeen ma waale ee waa bareed cadaana ee tallaabo sharciyaha laga qaado haddii iyada loo sii daayo qaar kaloo madaxa ku soconaya ayna marayeen halka fanaanadda deeqa afrana ay tiri haddii ragga la xiniyo taaban jiray innaga ayaa layna naas taamanaya dumarow aynu u hiilinno maama malyuun xaalku halkaas ayuu marayaaye geeda sida ay u kala sarreeyaan aan u kala guro aan inigu weeciyo mid ka mida culimmada soomaaliyeed oo si adag uga hadlay arrinta maama malyuun iyo waxa uu ka yidhiba in yari la soo jalleec axad walbo rasuulka allah cayaa bin lagu cuur darawa waalla waxaa ka dhalanaya mid walboo caaya inuu yidhi aniguna waa waalla haye youtube-ka marka lacag laga goobanayo lama waalla markaas waa la garanaya qaabka loo shaqaysto laakiin marka rasuulka ilaahay la caayo waxaa la odhanaya gabadh way waalleed haye waraxadka rasuulka ilaahay caaya xukumka uu qaadanayo waxa weeya waa dil axadkaasu hadda uusan majluul ahayn oo waxa weeya waalli aan looga markhaati kicin axadka xukunka uu qaadanaya dil weeye wuxuu tilmaamaya xadiidkii anas ninkii la oran jiray ibnu khadal markau rasuulka ilaahay soo galay magaaladii mako sanadkii waxa weeya maka furashadeeda rasuulka alleh ja'ahu rajulun faqaala ibnu khadali mutacalliqu biistaari alkacba rasuulka alni baa u yimid markaasa waxau ku yihi rasuulka allow ninkii la odranaya ibnu khadal ibnu khadalna waxau ahaa nin waxa weeya marka hore muslim ah laakiin diinta ka baxay markaa tagay waxa weeya magaalada mako samaysta waxa weeya haween u heesa oo rasuulka ilaahay caaya mar walba wuxuu aflagaadayn jiray rasuulka sala allahu calayhi wasalam rasuulka alleh marka uu soo galay magaaladii mako ayuu amar ku bixiyay ninka in la dilo nimankii waxa weeya raacdaysanayay wuxuu ka galay waxa weeya kacbadii weliba wuxuu ku dhegay daahi kacbada rasuulka allay soo weydiiyeen faqaala btuluuhu rasuulka alleh waxau yidhi dila ninkaasu waxaa loo dilayo aw rasuulka alle amarka ugu baxshay wa inuu rasuulka ilaahay caayn jiray weliba u samaystay waxa weeya gabdho waxa weeyaan heesa oo rasuulka ilaahay caaya marka axaadiista ku timi caayda rasuulka ilaahay la caayo xadiidkan keliya ma ahan haye waxaa la rabaa axad walba u garo rasuulka ilaahay difaaca uu kaa mudan yahay wa inuu naftaada ka hormaro wa inuu awlaaddaada ka sara maro wa inuu waalidiinta ka sarreeyo haddii axadka laga waayo jacaylka rasuulka inuu wax walba uga sarreeyo axadka iimaan ma lahan jacaylka rasuulka waa inuu wax walba kala sara maro rasuulka sala allahu calayhi wasalam jacaylkiisu waa inuu wax walba kaga sarreeyo haddii uu yidhi shiikhan ka mid kaa culimmada soomaaliyeed maama malyuun ma waalla ee waynagu dayaysaa tallaabo adag ha laga qaado haddaynaan ka qaadinna berrito qaar kaloo madax madax ku soconaya ayaa ina soo gelaye shiikhan isagoo diinta jalleecaya oo weliba soo daliishanaya ayaa waxa uu yidhi qof kastoo nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam wax ka sheega tallaabo ha laga qaado khaasatan maama malyuun haddaba arrintan iyo hadalkan sheekhu yidhi arrin ka duwan iyo aragti kulli digaba waxaa qabtaa fanaanaddeennii qaaliga ahayd ee dhowaanna inaga codsatay marka ay dhimato in geed deer la saaro deeqa afro ayaa waxay tidhi haddii raggu isxiniya taabtaan
innagana naaska ayaa layna taamanayaaye dumarow dumarow aynu u kacno maama malyuun innaga ayaa laynagu dayayaaye balaan inagu weeciyo deeqa afro iyo waxay ka tiri arrinta maama malyuun maamulyuun wallahi qabiil uguma yeerayo sababtoo ah qabiilba ma lihinba soomaaliyay dadka inta wanaagsan afka xoogla maaha intii kale aaway dumarka kuu soo haray sii kala qad dumarkan maxaa layidhaahdaaye sheekadeena waxay noqonaysaa maxay yidhaahdaan waxiniyo taabad wallahi naasa taabad weye naasa taabad maamulyuun arrinteeda meesha haddaan laga qaadin waa naasa taabad gabdhahan mideeda kale walaalahaya oo youtuberka ah bahasha waxaan ku saa hayso daba gasho sidaa hadday noqoto wax soconaya male milyuunka horteed gabar hadli jirta anu kolle ma arki jirin idinka saacadaa noonuuleh xagee ka hadli jirteen xagee jirteen hadmaa dhaldhalateen soo hiiliya gabadhaa meesha ha laga qaado gabadhaa hala garib istaago dumarow sheekada waxay noqonaysaa wallaahi waxay noqonaysaa ya naasa taabad weeye hadda xiniya taabad xitaa maaha waa naasa taabad waxa weeye milyuun annagaa maska madaxa ka dil annagaana loogu dan leeyahay annagaana la fiirinayaa intaanu la egnahay waxaan samayn karno buuqeenabada la fiirinaya meesha u gaarsiisan yahay runta aan isu sheegno aan kacno gabadhaasna aan meesha ka qaadno annagoon cid kale u eegin annagoon maxaanku dhaayata u eegin wax kale u fiirinin gabadhaa meesha aan ka qaadno gabadhaas gabar qaaliya weye beenkuuma sheegiye gabar qaaliya weye waxaan filayaa fariinta deeqa afro ay u dirtay haweenka soomaaliyeed ee ay tiri sida raggu ay suxin iyo taabtaan ayaa innagana laynoo naas taabanaya ee aynu u gurmanno u kacno maama malyuun waxa weerar cidii dhula nagu soo qaaday afku xoog leh oo doonaya inuu cirkaynu calaamadiye haddaba su'aasha laysweydiinayaa waxay tahay shiikhii markii hore aynu dhegaysanaynay axaadiis iyo qur-aan ayuu soo deliishanayay isagoo diinta u eegaya waxa ay ka qabto qofka nebigeennii maxamed calayhi salaatu wasalaam wax ka sheeka iyo xukunkiisu waxa uu yahaybe waxay isweydiin mudan deeqa afro iyagu maxay u cuskanaysaa maxay daliishanaysaa maxaase ay cuskanaysaa mise waxay cuskanaysaa arrintii hadda ka hor ku dhacday ee ahayd markii ay soo qaaday heestii ay maryaha yar dhigatay ee ragguna ay wax ka sheegeen kabacdina ay ku soo jawaabtay heestii afku xoog leh dib isu taag ma intaas ayay cuskanaysaa oo talow daliil maynoo noqonaysaa mase inaga kaafici karaysaa waxa maama malyuun ay waddo moojiye idinka ayaan inii dhaafaya arrintan arrin ka la mid ah ayaa toddobaadkan ka dhacday waddanka bakistaan nin ka mid ah dadka reer bakistaan ayaa waxa uu sheegtay inuu yahay nebi subxaan allah ka bacdina markii uu sheegtay nebi waxaa la soo taagay maxkamadda ugu afka dheerle waddanka bakistaan si dacwad ka dhana ninkan nebinimada sheegtay loogu qaado iyadoo maxkamaddii la yimi xilligii dacwaddiisa la furay oo maxkamaddii la dhex joogo ayaa wiil dhallinyaro ah oo ku hubaysan baaskoolad uu xabad madaxa kaga dhuftay maxkamadda dhexdeeda oo bartaas uu nafta kaga jaray wiilkii dilay magiciisa waxaa lagu soo koobay khaalid halka ninka nebinimada sheegtayna ee dhintay la odhan jira daahir axmed nasiim hadda ogsoonow ninkaasi nebi ayuu sheegtay balse maama malyuun waxaa lagu eedaynayaa inay nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam ay cayday oo wax ka sheegtay labada arrimood ka warran intee ayay isu jiraan arrin kale ayaan doonayaa inaan na xasuusiyo oo beri ka dhacday magaalada burco nin ayaa maalin maalmaha ka mida nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam caayay nin kaloo aan ka ag fogayn oo qori sitaa ayaa waxa uu yidhi intuu xabad ku dhuftay
يلبا حبضات وحي هيد قرن أيا وحاويري ما واحد نموذيسا نين نبي جيسي وهي لنواي عليه الصلاة والسلام ودعي الله يا مدنه هذا بس عاش وحي تهي نبي محمد عليه الصلاة والسلام وحاوي نوشيري مدكين دين تاسلام كا كمور روشيغين إلى ما ينفتي سويغة شعلانيو مرها دين نبي محمد النفط هذا كتشعشاي تام عن هيدو وحي تهي إن هدو هيلسو سيدو كالي حلق النبي محمد عليه الصلاة والسلام يوقتي أصحابتا وحا ترين النبي محمد عاي ترين واتي اللي قد لي قوب قوبها غبرا كريسا كمدا أو آن لأو قرين إن وحلا اللي قد لو ديقنا اللي قد دادي اسكسو ودا دودوب تدوبات كان تي رد دي اندها سوماليات ماما مليون اي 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 مو تي بلادو غارتا كسو تربحي حقي اي اي كفورتا حقي اي اي سرتو كقرن سنتهي هديس ماما مليون اي كو عداستو ارنتا لنا يسميسي حوكو كيد محون نقنية كومنتيق اي قداف موغال كان ناسي شير غلي كان الكنا سبسكرايب نوغو هيلي والسلام عليكم ورحمة الله تعالى.